هذا واحد يتوسي دوران إن هو أنت كتير سن أه أنا دتك لوجش كسيني هاي إنه دتك يهاي على كم بدو آت كو تاجرة وحي نافع فهنا يا وحي بشي هلك هكدا عيشان يلا بعطكي بشا شان يلا بعطكي بشا عيدا كقرن كتمريد سومال لان عيد بعتضير أي كل عين كسو قادي أي نوجش كنيا نكاسي وح أولي هاي وح أولي هاي mar walba waxa uu ka waramaya waxa uu ku hanjabaya waxa uu carabka ku adkeynaya in guusha ay gaari doonaan Soomaali ku diirsan doonto dad badan oo daneeyay huwanta ama argagixisada halka ka dagaalamay ay ku diirsan doonaan wayna dhacday hadaba maxaa u sahlay inuu isagoon ogeyn una dagaal kuna dhicin waxa dhici doona 25 ka bisha ka hor sababta uu u leeyahay waanu guuleysan doonaa waanan guuleysan doonaa wixii barta goocada waxa ka dhacana hubka badana waa la hadli doonaa buuleeyahay goocada waxa ka dhici doona wax taariikhiya wax magaranaysay dadka ay ku diirsadaan buu leeyahay waa nin ka tirsan ciidamada huwanta halka ka dagaalamaya kuna yimid hartibaanu nahay laakiin saanahay inay argagixisa ah waxa weey ninkaasi waxa uu sheegayaa shan iyo markii uu abwaankii jaamac kadiye ee iyagu magaalada dhexdeeda ku dileen sixirkii ay ciidanka qaranka u dhigeen ayaa sheegay hadii ay abwaan jaamac kadii ay dili waayeen uu sixirkaas una hirgelin abwaankii baa la dhameystiray abwaanka markaad dhameystirtiin ayaad ciidanka qaranka ka guuleysan doontaan baa lagu yiri waxyaabaha uu tibaaxayo waxaasa kamida hadalkani waxa uu ahaa dhimashadii abwaan jaamac kadii iyo ka hor guushii ay ka gaareen ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ay yiraahdeen guul baan ka gaarnay waa liicitaan ciidanka qaranku uu liicay kabay guuleysan hadii xitaa shan sarkaal maalin kaliya la qabto ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland lagama guuleysan ee laakiinse wax yar oo xanaf iyo xagxagashaa ayaa ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland soo gaadhay wixii aan sadonka sano aan bisanay wixii aan sadonka sano saraakiil iyo maskax iyo magaranaysa ciidan iyo tabar aanu soo dhisanay joogan hadii aad laba sarkaal iyo saddex sarkaal iyo afar sarkaal haysiin waa saraakiishaydi sharaf iyo karaamo leeyihiin balse mar walba waxa weeye waanu haysanaa hubka kiisa culus oo aanu haysanaa imikana argagixisa soo gashay oo hubab kala duwan oo casri ah ayaanu lagu caawiyay sidoo kale Taiwan ayaa hub casri ah nagu caawisay hubadana waanu la soo degnay kolka waxaanu leenahay huwanay waanu gaarnay aaleedhiine laakiin waxa waxba kama jiraan waxa weeye hadaba ujeedadeedu maanta ma aha inaan ka hadlo hubabka Soomaaliland la soo degtay iyo waxay sameyn doonto iyo dagaalkii 25-ka inaan ka hadlo maanta halkan uma soo gelin muuqaalkaygana kuma faahfaahin doono balse muuqaalkaygana waxaan ku faahfaahin doonaa nin sheeganayo inuu yahay hiil harti uu yimid laascaano uu kana soo horjeeday ciidamada qaranka lana dagaalami doono ciidamada qaranka oo sheegaya sanaya laba afar iyo saddex iyo labaatankii bisha ka hor buu sheegaya arbacadii buu hadlayay jimcihiina waxa dhacay dagaalka dhacay saddex iyo labaatankii bisha ayuu ninkaasi hadlayay bishii August 25-keedii ayuu hadlayay waxa uu lahaa mar walba wax halka goocada ka dhici doona waxa weeye waxa goocada ka dhici doona sidii waxa goocada ka dhici doona wax taariikhi ah noqon doonta wax indhahan laga qarsan qarsanin bay noqon doonta waxay ummad Soomaaliyeed ku farxi doonta ay noqon doonta wax heel harti ku farxi doonaan ayay noqon doonta taa oo macnaheedu tahay in anigu sidaan u fahmay idinkuna kobanka ayaad igula wadaagi doontaan qaybta faalada reer Soomaaliland dadka kale uma baahni in qaybta kale abwaan jaamac kadiyana sababtii loo dilay ahayd si aad u guuleysataan abwaanka dila ka bacdi wixii intaa ka dambeeya waad ka guuleysan doontaa ciidamada qaranka hadaba ninkaas waxa uu ku adkeynayaa waxa uu leeyahay ilaahay bayna garab galay buu leeyahay waxa uu leeyahay barta waxa ka ilaahay qof ma garanaysay nabi maxamed ayaa maalmaalinta wax loo sheegay ma aha inta kale aan caalim qayb hayno wax si toosa aan u sheegi jirin balse ninkani sidii qof caalim qayb ah oo ilaahay u soo waramo ayuu noola hadlayaa waa nin ciidamada ka tirsan waa nin ma garanaysay ciidamada ka tirsanaaday waxa uu hadlayaa qaabkii argagixisada waxa uu hadlayaa qaabkii al-shabaabtu ay wax u sheegi jirtay ayuu u hadlayaa ninkani waa nin ka tirsan ciidamada huwanta ahna al-shabaab waxa uu leeyahay halka waxa ka dhici doona xasuuq baa ka dhici doona
hubka gooja cada yaala waanu la xari doonaa sidoo kale aan dhinaca yar taabto madaxweynaha riyaha ciidamada taliyaha guud ee ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland sareeya gaas nuux taari sababta ugu aaminsanaya ah halka waxa waa la isku haystaa ciida waa laga soo saaray hubka iyo laga ma soo saarin baa la isku haystaa gooja cada sababta looga soo saarayna ninkaasi waxa uu ogaa ayaa wax badan ah waxaan ogahay haddii aan la haydeen إن يهنا واد قصر لهايدين إن بضن واد وي لهايدين تا معنى إذا وحنك وضع حسوق لينو دياري إن لينو جيستو يشحد لينو دياري إن لينو دميو حديا دمان في مدوغان لهايدين والله إن بضن واد وي لهايدين iyey raw qasna haydeen waxaan ilaahay la ogahay ba jira waan hubka goocada yaala dhamaantiin ta waleegihay inuu gacantina soo gali doono adaatihiin harti fuqashin inuu gacantina soo gali doono ayaan anigu oo idin ogahay حال قاري انو سكب حدون بانو اذين اوغا وحاد اركي دونتان يسوان قاري كب حن انو قعنتي نصو قروب وما يستريها تاني قاري اذين اوغ داد الو اوغ نو اتران الى هاي نو نلوغي هاي انو قعنتي نصو قروب قفوانو با خفو قوة عبدية الله سامي جاءت كهل دونتي انا قادن انا قادن اسيد انا دور دكور اتشين اسيد كلي يكسي كسي فكر لكن وحكسو كي يكو فكرنا وحاكو عارن انا كسي بشارين ايا انا هاي ستان قول تاريخية وبقول كي سنبا وقتها بقول كي سنبا الدوية ده حال وقت صامرتا قول سنة كهر ايا اذا كنت بيسي تنوك علي ما انت واضح يسان بقول كي سوى سعضا يبقول خاصي دنبيات دير هاي لنقارسية يوحي قاربا قوشا ما انت بلودين ايا نوعقها سارني والغو راح يسان دوانا إنه كلينا كرة حيصة ما إنه أم ضبطاً إيه قومي ضبطاً وما تدل ليساً وقبائل عيدا ماذا سوماري لانوار لغا سو ساري وحا إيشيغي يعني إن هو بيراي هالكا رقا سوغوي ما دين إيو قوتوين وفايسر عبد بوطان واتي إنه لغو جعادة يقايبتي مراغا لغوي مد oo ciidanka laga soo saaray ninkaasina waxa uu ogyahay waxa uu noo sheegay uu ogyahay 23kii bisha halay ogos 23kii waxa uu halay bisha 8aad buu halay waxa uu leeyahay bartaashan 20ka jimcaha waxa ka dhici doona xasuuq buur waxa hub halka yaala inaga qaadan doona.